Malin wanaagsan ku soo dhawaada Odoros. Maanta waxaan weeginaa buug la yiraahdo The Compound Effect oo qoray la yiraahdo Darren Hardy sano baxay 2010-kii. Ujeeddada guud ee buuggu waxay ku soo ururaysaa go'aamada aad maanta qaadato unba sabab u noqon doona guulaha ama guuldarrooyinka aad la kulmi doonto mustaqbalka. Si aynu u faalna hadlaba, wuxuu tusaale u soo qaadanayaa saddex nin oo isku nolol dhow haddii ay noqoto da' ahaan ama shaqooyinka ay qabtaanba. Ninka koowaad isagu wuxuu go'aansaday inaanu haba yaraatee waxba ka bedelin noloshiisa. Ninka labaad wuxuu soo iibsaday TV Wayne, waxaana gurigiisa ka dhex samaystay qol ay isaga iyo asxaabtiisu ku caweeyaan habeen kasta. Halka ninka saddexaad isagu go'aansaday inuu akhriyo 10 page maalin walba, wuxuu sidoo kale joojiyey koob bun ah oo uu cabi jiray subax kasta si uu u dhimo miisaankiisa. 9 bilood kadib markii ay qaateen go'aamadaas, wax farqi ah oo saddexda nin u dhexeeyey ma jirin. 15 bilood kadib, isbeddel yar oo aan indhahaagu si fiican u qabanin ayaa ka muuqday, balse 30 bilood kadib ayaa isbeddel weyn oo muuqda soo baxay. Ninka koowaad ee isagu go'aansaday inaan waxba ka bedelin noloshiisa waxaa ka muuqata waxoogaa murugo ah, maxaa yeelay waxa uu iska qoomamaynayaa inaan waxba ka baran ama ka faa'iidaysan 30 bilood ee tegey. Noloshiisu waxay u eg tahay uun sidii ay ahayd 30 bilood ka hor. Waa dadku gaarriya lahaa Allaha u naxariistee haddaan gugi kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag waxba ma dhaantid geed. Ninka labaad ee isagu soo iibsaday TV-ga weyn waxaa koray 13 kilo, waxaa sidoo kale aad u xumaaday xiriirka uu la lahaa reerkiisa maadaama uu aanu la qaadan waqti tayo leh reerkiisa, balse uu waqti badan geliyey daawashada TV-ga iyo caweysyada asxaabtiis. Ninka saddexaad isagu qaatay go'aanka wanaagsan waxaa ka dhacay 13 kilo, waxa uu wax badan ka bartay oo maskaxda u furay bugaagtii uu akhriyey. Wuxuu sidoo kale kororsaday xirfado cusub oo u sahlay in loo dhiibo shaqo cusub oo ka sarreysa tii uu markii hore hayay. Tusaalahan waxaynu ka fahmaynaa muhiimadda ay leeyihiin joogteynta iyo waqtigu. Go'aamo yaryar oo wanaagsan oo aad joogteyso muddo ama waqti ayaa keeni kara isbeddel weyn. Haddaba saddexda qodob ee Darren Hardy kula talinaya qofka raba inuu isbeddelo ayaa waxay kala yihiin: 1. Inaad ogolaato ama ogaato inaad adigu keligaa mas-uul ka tahay meesha aad maanta nolosha ka joogto, oo aanad marnaba cid kale ugu marmarsiiyoon sababta halkan ku keentay. Hebel baa waxaa igu sameeyey, heblaayaa i qaladay, dowladda xun ama waddankan hagaagsanayn, waxaasi waa marmarsiiyooyin. Inta aad cid kale dusha ka saarayso mas-uuliyadda waxa kugu dhaca ama halka aad nolosha ka taagan tahay, meel aad u socoto iyo isbeddel aad samaynaysa haba yaraata ee ma jiraan. Balse maalintaad ogaatay inaad keligaa mas-uul ka tahay naftaada, waxaad qaaday tallaabadii koowaad. Waxa uu Darren Hardy nasiibka ku sifeynayaa inuu yahay dadaal iyo shaqo badan ood qabatay oo la kulmo fursad aad ku soo bandhigto. Qodobka labaad, in aynu fahamno muhiimadda momentum ama big mo. Si aynu u fahamno big mo, waxa uu tusaale u soo qaadanayaa dayax gacmeedka. Dayax gacmeedku marka la dirayo ama uu duulayo, 80% tamartiisa waxa uu isticmaalaa 2 ama 3 daqiiqo ee ugu horeeya, maxaa yeelay waxa uu u baahan yahay awood fara badan si uu dhulka uga kaco, balse markuu hawada galo tamar sidaas ah oo badan ma isticmaalo. Sidaasoo kale bini'aadamkuna marka uu rabo in uu bilaabo wax cusub waxa uu u baahan yahay awood maskaxeed iyo adkaysi fara badan si uu uga gudbo maalmaha ama wiigaga ugu horeeya. Ka soo qaad inaad rabto inaad barato luuqad cusub waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo tamar badan 3 ama 4 wiiga ugu horeeya si aad uga hortagto wax kasta oo kaa jeedinaya ama kaa hor joogsanaya barashadeeda, balse intaa kadib waxay noqonaysaa wax dabiici ah oo aan tamar sidaas kaa rabin. Qodobka saddexaad, inaad ka takhalusto oo gobi ahaanba meesha ka saarto wax kasta oo saameyn taban ama xun noloshaada ku leh, oo kaa duwaya dowga ama jidka kugu wada hadafkaaga ama wixii aad go'aansatay wuxuu doonaba ha noqdee. Inaad sidoo kale iska ilaaliso wax kasta oo jihada kaa luminaya ama khalkhal gelinaya ajandahaaga. Haddaba si aad isaga ilaaliso waxyaabaha taban, saddexda meelood ee ay tahay inaad ka war haysaa waxay kala yihiin: 1. Waa gudahaaga ama maskaxdaada, inaad aad uga feejignaato waxyaabaha maskaxdaada gelaya
ee aad dhegaysanayso ama daawanayso oo ay tahay inay noqdaan wax wanaagsan oo koonfacaya. Haddiise ay kaa buuxaan waxyaabo taban oo foolxun sida qabyaaleed, xan ama xaasidnimo, u malayn maaya inay noloshaadu qurux badnaanayso. Ku dadaal inaad noqoto qof xalan oo nadiif ah. Qodobka labaad ee ay tahay inaad ilaalisaa waxa weeye asxaabtaada ama dadka aad ku xidhan tahay. Oraah baa jirta odhanaysa, ii sheeg asxaabtaada, waxaan kuu sheegi doonaa qofka tahay. Waa inaad u fiirsato oo si wanaagsan u doorato cidda aad la saaxiibayso ama la socoto. Waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarkaaga ama dib u dhacaaga. Haddii aad la socoto saddex qof oo sigaarka caba, wabiya kama dhibcaan inaad noqonayso kaafaraad. Isku day inaad la saaxiibto dad kaa wanaagsan oo kaa aqoon badan uu ku dhiirigeliya. Qodobka saddexaad waa meesha aad degan tahay ama gurigaaga. Waa inaanu noqon meel aad ugu timaado buuq, qaylo ama niyad jab. Guryaheennu waa meelaha aynu ka shidaal qaadanno, kuna nasanno. Waa lagama maarmaan inuu gurigu ahaado guri deggan oo aad farxad kaga baxdo uguna soo hoyato. Waxaa intaa ku eg buuggii The Compound Effect. Waxaa mar walba iga talaa haddii aad helayso buuggo dhammaystiran inaad akhriso.